in eriga fashilka wax dir mooda inaan ugu dambeeyay inuu si soo noqnoqdo fashilka maalintiisa gaaro maraya hay'adaha wadooyinka Soomaaliland Mawlid Nuux Ibraahin ayaa kuna la qaatay gudida hawlaha guddidadka iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Soomaaliland kulankaas oo saacado badan qaatay isla markaana warbaahintu dabajoo ka ahayd markuu soo ilaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha gudida hawlaha guddidadka iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Soomaaliland Injineer Xirsi Cabdullaahi Xirsi gudii hoosaadka golaha wakiilada ee hawlaha guud gaadiidka tiknoolajiyada halka maanta waxaan ugu yeernay wakaaladda horumarinta wadooyinka oo ay la socdaan guddida u gaarka ah wadada Berberi Corridor iyadoo halkan aan wax badan iska weydiinay wadooyinka badan ee muhiimka ah ay gacanta ku hayaan wadooyinka ay hadda bilaabayaan kuwa inaga qabiyeysan ee u baahan muxuu ahaa dib u xoojinta hay'adda iyo guddida la socotay wax badan ayaan isla qaadanay waxyaabaha aadka inoogu muhiimka ah inay ognahay wadooyinku waa halbowlihii qaranka weeyaan waana meel aan laga maarmayn in mar walba dib u eegis lagu sameeyo oo dushana dulka socod badan lagu sameeyo wadooyinka aanu aadka maanta isla eegnay waxaa ka mid ah wadada Berberi Corridor qaybteeda kala beyd wajale oo runtii muxuu ahaa waxaa cilado ka soo noqday hadda dib loogu hayo gacanta oo farsamada dib loogu hayo gacanta taana waxaan u deyn doonaa markay soo dhameeyaan stadiga ay hadda gacanta ku hayaan wadadaasi oo aad inoogu muhiim ah dad ahaan iyo muxuu ahaa beerileyda wadada laba dhinacba ka xigta waxaan isla eegnay wadooyinka kale ee muhiimka wadada Burco ilaa iyo Laaleys oo iyaduna imkay noo bilow sidoo kale waxaan halkan isla eegnay muhiimadda in la helo xeerkii wadooyinka oo maadaama wadooyinka ay yihiin arrin farsamo oo looga maarmay inay xeer gaar ah yeelato inaan xeerkaana hadda golaha iyagu muxuu ahaa gacan ku hayntiisa u qaato oo guddideedina ay gacanta ku hayso waxaan iyaduna isla eegnay wadadii muhiimka ahayd ee qarankeena halbowle u ahayd wadadii ceergaabo oo runtii ah waxa ugu weynee qarankeena oo ku faanayo waqtiga ay noo soo dhamaato iyo hadda isticmaalkeenu isticmaalnaba sida ay noo sheegtay wakaaladuna wadadu waxay ku joogtaa amba ay hadda taagantahay waa gebagabo oo biyomareennadii iyo gebagabadii hadda ku jira waxaanu rajaynaynaa markaa in sanadkan hadduu dhamaado sanadka dambe bilowgiisa wadada aanu hay'adda ka helno iyadoo dhamaystiran muxuu ahaa culayskeeda iyo miisaaniyadeedana ay xukuumadda wixii ka dhiman ay ku soo kabto laakiin aanu ka rajaynayno sanadka cusub markuu inoo bilaabo inaanu wadada anagu aanu soo aragno iyadoo dhamaystiran geestiisa isna waxa halkan ka hadlay maareeyaha hay'adaha wadooyinka Soomaaliland Mawlid Nuux Ibraahin iyadoo halkaas ay su'aalo ku weydiiyeen warbaahintii kulankiisan jiray ee goobjooga ka ahaa sida gudoomiyaha uu sheegay maanta waxaan kulanka iyagan daarnaa xog wareysi shaqada qaranka u hayno anagu ah wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo tiimka projectka khaaska ah oo qaabilsan BIU damba corridor-ka naga shaqeeya waxaan isweydaarsanay xog ah intaan xog haynay waxayna weydiiyeen su'aalo la xiriira shaqada hanu qaranka u hayno mashruucyadu halkay marayaan guud ahaan waddanka mashruuc kala duwan baa socda qaar ay ku jiraan daraasado dhamaadka marayaan oo la xayisiinayo inaha ugu dambeysa si loo xayisiin laha iyo kuwa aan gacanta ku haynay qaranka aan u hayno inaha marayaan xogta waan ka wada siinay dhamaantood waxaan rajaynaynaa had iyo jeer sidaasi la mid ah in had iyo jeer noogu yeeraan aan ugu la xisaabtamaan waxaan qaranka u hayno si anaguna xogta aan uga siino siyaasi la mid ah arqaladaha haysta wakaaladda horumarinta wadooyinka inay iyaga laftarka uga qayb ka qaataan waxay ka mid tahay miisaaniyadaha iyo wixii la mid ah iyo sidii hadba talaya tusaale ahaan noo siin lahaayeen waxaan nahay tiim soo dhaweynaya wixii su'aalaha ee ha qabtaa muxuu ahaa gudidu waxaan soo dhaweynaynaa cidii talaya tusaale nagu soo kordhinaysa sidaasaan marka maanta kulanka noo aad baad mahadsantahay laakiin eriga fashilka wax dir mooda inaan ugu dambeeyay inuu si uu soo noqnoqdo fashilka maalintiisa gaaro wadadan ayaa horta waa inaad markaad su'aal weydiinaysaa qofkana waxaad meesha taalaa inaad xog badan ka hayso wadada ayaa gacanta ku haya yaa dhisaya dawladda role intelleg bay ku leedahay goormuse ku soo wareegaya waxaa gacanta ku haya contractor waxa supervision kale contractor kale waxa lacagta bixinaysaa carab maalinta qaranka lagu soo wareejinayo waxaan jecel lahay oon ballan qaadnay maalinta horena ka hadalnay wadada salmiya dhisan dhisaankii lagu talagalay oo xisbi lagu talagalay baa u dhameystiran yihiin ina qara kale guur rajin doono maalinta la furo maalinta la furo maalinta la furo ka bacdi sanad bay qaadan doontaa wixii ka soo baxay ina masuuliyadeeda iyagu wali gacanta ku sii hayaan markaasii wax alla wixii ka soo baxay iyo wax la yaala waana wax la xalinayo wali gacanta lagu hayo qaabka loo xalinayo la wada jeego
هذيك عادين تذا لك جبها هي عبد القادر رو ماشي أنا كجبت دللي ما قعاسي كل يوم بيدخل تعلق ما قعان كجبت دللي مش رو ونحن كوري وأم بدحوينه كسلطان قرنكا وأم بدحوينه بلاوي وأم بدحوينه الشرف يا كرامك هم بدن وأني كي بلاوي وأني كله جسيجي قاله إن هذا الشيء قسم قع بدل كاي إن هذا الشيء قس هذيك عادين تذا ورسمي سعيد علي ورا الكور بعدين تي إس بي سي مقالة ده هرجيزة كفرحي إل كاجا صحبت هذا يقرب هذا ولسودك أبك الذهب شيل سيات سفدو العقو قدرتو مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كذهب شيل إعد العقد درايسو استعمال كور كخدمة الآن تأي تري فري وكل سهلية إن ستحت شير وقول رأي إعد العقد درايسو عن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هالفضيدي هاجمالية ديت.